aad u farxad badan. Waa arrin muujinaysa in ay dhammaatay colaadii labada waddan u dhaxaysay. Nabadgeli aanu helaynaa, colaad baana la kala dhex dhigay oo labada waddan dhex martay. Waana laba waddan oo walaalaa oo derisa. Golaha ammaanka ee qaramada midoobay oo cunuqabateen cusub oo dhanka hubka ku soo rogay koonfurta Suudaan. Iyo ciyaarihii waad ku maqli doontaan tartanka koobka adduunka oo heer gabagaba ah maraya. qodobadaas iyo qodobo kale Soomaalida iyo caalamka ku saabsan ayaad ku maqli doontaan barnaamijka uu isku soo dabareeday Axmed Mursal Xuseen. Balse marka hore warkii dunida iyo Ciise Xaaji Cabdulle. Mahadsaned Axmed. Kumanaan kun oo qof ayaa isugu soo baxay waddooyinka Addis Ababa si ay u salaamaan madaxweynaha Eritrea oo dalkaasi gaaray markii ugu horreysay muddo ka badan 20 sano. Booqashadiisa uu 13 ayaa waa jawaab u atii uu toddobaadkii hore Eritrea ku tagay ra-iisul wasaaraha Ethiopia Dr. Abiy Axmed. Socdaalkiisa ayaa la filayaa inuu qayb ka qaato isku soo dhaweynta xiriirka labada dal oo 20 sano ee la soo dhaafay aad u liitay. Xiriirka diblomaasiyadeed iyo kan ganacsi ee labada dal ayaa go'naa tan iyo waqtigaasi, waxaana sidoo kale kala irdhoobay qoysas wada dhashay ama xiriir lahaa. Qarxyo isxigxigay iyo rasaas ayaa la sheegay in laga maqlay agagaarka madaxtooyada Soomaaliya ee Muqdisho abaara 12-kii duhurnimo. Qaraxa hore ayaa ka dhacay meel u dhow wadada gasha madaxtooyada ee ka timaada Ceelgaab, waxaana ku xigtay rasaas xoog leh oo halkaa ka dhacaysay. Qaraxa labaad ayaa ka dhacay wadada labaad ee ka timaada dhanka Shineemo Afrika. Rasaasta oo la rumaysan yahay inay isweydaarsanayaan ilaalada madaxtooyada ee qolyaha weerarka qaaday ayaa laga maqlay aaggaasi ilaa iyo guriga hooyooyinka. Abaanduliyaasha hore ee hormuud u ahaa Jabhadda Faak ee dalka Colombia ayaa ka soo hormuqday maxkamad gaar oo loogu talagalay inay cadaaladda lagu horkeeno dambiilayaasha dagaalkii sokeeye ee halkaasi ka dhacay. Waxaana lagu tilmaamay sameynta maxkamaddaasi arrin taariikhi ah oo dhayi doonta boogihii ay reebeen colaadii dalkaasi ka socotay muddo 10 sano. Hogaamiyihii hore ee falaagada Colombia ee Faak, Rodrigo Londono oo ku magac dheer Timochenko, ayaa codsaday in laga cafiyo falalkii afduubka ahaa iyo tacadiyadii ay geysteen kooxdii uu horkacayay. Gobolka Koonfur Galbeed ee Pakistan ku yaala waxaa ka socda aaska dadkii ku dhintay mid ka mid ah weerarkii ugu xumaa abid ee mintidiinta ee dalkaasi ku qaadaan. Ilaa 128 qof ayaa weerarkaasi ku dhintay kadib markii qof isa soo midaamiyay oo isku qarciyay fagaaro loogu soo baxay olole doorasho ee magaalada Mastuun. Weerarkan oo ahaa kii ugu dhimashada badnaa ee ka dhaca Pakistan muddo sanad iyo dheeraad ah ayaa waxaa lala beegsaday fagaaro uu ku aloleynayay nin siyaasi ah gobolkaasi ka soo jeedo oo isagu qodhiisana uu ku dhintay. Kooxda la baxday dowladda Islaamka ayaa sheegatay inay iyadu qaraxaasi ka dambeysay. Gobolka Balochistan oo weerarkan uu ka dhacay ayaa ku dhawaaqday 3 maalmood oo baroordiiq ah. Ugu dambeyntana, saraakiisha galbeedka Afghanistan ayaa sheegaya in ku dhawaad 17 ka mid ah ciidamada ammaanka la dilay kadib markii mintidiinta Taliban ay weerar ku qaadeen saldhig militari ee ku yaala gobolka Farax. Warkii dunidana waa naga tasan dib idin kugu celiyo Badar. Ciise Xaaji Cabdulle, warkii dunida ayaa dhageysanayseen u diyaargarowba qaybaha idaacadda duhurnimo inooga haray. Ku bilaabay sida wararkabaad ku maqlayseen, ururka ka imaraya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in halkaasi ay ka dhaceen 2 qarax. Qaraxyadani ayaa waxay ka dhaceen meel u dhow madaxtooyada iyo hoteel ay inta badan degan yihiin siyaasiyiinta. Qaraxyadani kadib waxaa la maqlay rasaas. Haddaba waxaa iminka qadka si toos ugu jiray wariyaha BBC-da Ibrahim Maxamed Aadan. Ibrahim, bal waxaad tafaasiil naga siisaa qaraxyadani ka dhacay magaalada Muqdisho? Duhurnimadii maanta ayaa ahayd markii magaalada oo dhan laga maqlay qarax xoog leh. Qaraxaasi wuxuu ka dhacay bar kontrol oo laga ilaaliyo xarunta madaxtooyada, waana wadada ka timaada Ceelgaab ee soo gasha xarunta madaxtooyada. Kadib waxaa halkaa xigay rasaas. Dadku ay ku sheegeen in cabaara halkaasi ka dhacaysay. Deetana qarax kale oo xoog leh ayaa isla aagaasi laga maqlay. Waa wadada labaad ee ka timaada ambulatoriyada ama Shineema Africa. Dadku waxay sheegeen inay arkeen uuro iyo qiiq hawada isku shareeray. Khasaaraha dadka goobjooga ahay BBC-da u sheegeen waxa ay sheegeen in 2 qof oo rayida haymeedkooda halkaasi ku arkeen. Saraakiisha gurmadka gaadiidka degdega ah ee Amin Ambulance iyana waxay BBC-da u sheegeen in 2 qof oo dhaawac ah ay goobtaasi ka qaadeen. Sidoo kale dadka goobjooga ahay waxay sheegayaan in ay jiraan khasaare dhimasho iyo dhaawac leh oo soo gaaray ciidankii halkaasi baraha kontrol joogay iyo sidoo kale kooxihii weerarka geystay.
ilaa hadda ma cadda tirada kooxda weerarka geysatay laakiin dadka goob joogahay waxay sheegayaan in baabuurka hore uu waday qof naftiisa horay oo halkaasi isku qarxiyay isla markaana ay jireen rag halkaasi dagaal ka galay oo in cabaara ayay rasaastu halkaasi ka dhacaysay axmed ibraahim ma jirtaa ilaa imi kicid sheegatay dawladdu seema ka hadashay al-shabaab war ay soo saartay waxay sheegtay in ay saaka weerar ku qaadeen xarunta madaxtooyada iyo dhismaha hotelka SYL oo aan halka ka fogeyn isla markaana hotel ay degan yihiin dadka siyaasiyiinta ah xildhibaanada iyo dadka magaca leh waxay sheegeen in weerarkaasi ay u adeegsadeen laba qarax sidoo kale koox iyaga ka tirsana ay weerar ku qaadeen oo ay dagaal halkaasi uga jiraan waxay sheegeen in ay khasaaraha dagaalkaasi ay dib ka soo sheegi doonaan laakiin ilaa hadda dowladdu wax wara kama soo saarin weeraradaas saaka ka dhacay magaalada muqdisho sidoo kale war kooban ayaa la dhigay wakaaladda wararka u faafisa dowladda soomaaliya loo yaqaano sona oo ay ku sheegeen in la baajiyey ama laga hortegay weeraro isqarxin ahaa oo ay soo qaadeen waxa ay ku sheegeen argagixisada laakiin war intaa dhaafsiisan axmed kamaanay soo bixin ibraahim labadii maalmood ee ugu dambeysay wadooyinka magaalada muqdisho inta badan waa ay xirnaayeen waxa marka la isweydiin karaa sidee gawaaridaasi ugu suura gashay in ay tagaan goob ku dhow madaxtooyada waa su-aal aad u adag oo ay ahaan lahayd in la weydiiyo saraakiisha amniga ee gacanta ku haya amniga magaalada magaalada labadii maalmood oo xitaa maanta ay ku jirto maalintii saddexaada aad ayaa loo adkeeyey isu socodka gaadiidka meelo badan waa loo diiday gaadiidku inay maraan oo mararka qaarkood way kugu adkaanaysaaba inaad magaalada gaadiid la dhex marto waxay dantu kugu kalifaysaa in xilligan oo cadceedu tahay aad lugayso meelaha qaar xitaa gaadiidka aroosyada sida xalay ilaa shalay waa loo diiday inay ka gudbaan baraha kontrol qaarkood magaalada qaybo badan oo kamida ciidamo xoog leh ayaa lasoo dhigay dadku waxay aad uga cabanayeen socodka iyo dhibaatada ay ku qabaan xirnaanshiyaha wadooyinka badan ee magaalada waxaad ogtahay sabtidan sabtideedii in sidaasoo kale laba weerar oo isqarxin ahaa iyo rag hubaysan ay weerareen dhismaha oto oto oo aan sidaa uga fogeen xarunta madaxtooyada kuna yaala isgoyska sayidku ay degan yihiin wasaaradaha arrimaha gudaha iyo wasaaradda amniga gudaha sidoo kale taliska booliskuna uu qayb ahaan wax ka degan yahay marka weerarkaas hore sabtidii hore dhacay iyo kan markaad isu geyso meelaha la tegay ama gawaarida qaraxyada sidaa ay tageen ragga weerarka geysteena ay ka dagaalameen iyo sida magaalada ciidanku u dhex joogo ay baraha kontrol dadka ugu diidayaan gaadiidkooda inay maraan waa su-aal ay tahay in la weydiiyo saraakiisha amniga ee gacanta ku haysa magaalada muqdisho ibraahim aad ayaa umahadsantay kaasi waxaa ahaa wariyaha b b c da ee magaalada muqdisho ibraahim maxamed aadan oo khadka telefoonka si toos ugu jiray dhegeystayaasha dhanka facebooka kasoo dhibtirayagooda waxaa ka mid ah qadar madaale cali oo jooga magaalada hargeysa aad ayaa naga xumahay qaraxa ka dhacay magaalada muqdisho oo sababay dhimashada iyo dhaawacaba balse waxaan leeyahay intii ku dhimatay allah u naxariista ayuu leeyahay inta dhaawacana allaha caafiyo kamas faarax barena waxuu leeyahay aad ayaan oga xumahay qaraxa ka dhacay muqdisho waana nasiib daro in maalin kasta la laayo dad aan waxba galabsan iminkana dalka Ethiopia madaxweynaha dalka Eritrea Siyaasif Afwerki ayaa waxa uu booqanayaa dalka Ethiopia markii ugu horeysay tan iyo intii uu bilaabay dagaalkii xuduudda sanadii 1998 markii uu siyaasi uu ka soo degay magaalada Addis Ababa waxa halkaasii ku soo dhaweeyay ra'iisul wasaaraha Ethiopia Dr. Abiy Ahmed iyo kooxo halkaasii ku soo bandhigay ciyaar dhaqameed booqashadan ayaa ka dambeysay kadib heshiis nabadeed oo dib lagu soo celinayo xiriirka diblomaasiyadeed iyo dhaqaale ee u dhexeeya labada dal ee culada gaamurta ee ka dhaxeysay hore waxa magaalada Asmara u booqday ama booqasho ugu tagay ra'iisul wasaaraha Ethiopia Dr. Abiy Ahmed tabana ku noo qof ayaa ku dhimatay intii uu socday muranka xuduudda Ethiopia Eritrea hadaba booqashadan sidee u arkaan bulshada ku dhaqan deegaanka Soomaalida Ethiopia qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan jigjiga ayaa BBC da u waramay ano maxamed umar raayo farax waa soo dhaweyn ina ziyaaradka ama imaashaha noo yimid madaxweyne saasoo farqi kadib culad badan oo labada wadan ee jaarka ay magaranaysaa hadana isku ehelka kadib doorashada axmed abi geeska afrika wax badan bay ka batay shaqiiqday magacayga waxa la yiraahdaa musamil gabyaaye hadii aan ka hadlo imaanshaha madaxweynaha eritrea ee siyaasa forqi waa arrin aad iyo aad farxad badan waa arrin muujinaysa in ay dhammaatay colaadii labada wadan u dhaxaysay nabadgelyaannu helaynaa colaad baan la kala dhex dhigay oo labada wadan dhex martay waana laba wadan oo walaalaa oo deris ah colaadii baa dhammaatay bay ka dhigantay arrintaasi iskudhacyada soomaalida iyo oromada
muddo ay qaadanayaan in la xaliyo laakiin iyadana waxa weeyaan kulay qorshaha qayb kamid ah weeyaan talaabooyinka oo hadda xalin ama uu qaaday baa talaabooyin aad waaweyn waxaanay muujinayaan in uu xitaa kuwa talaabo ka qaadi karo marka qorshihiisa meeshii kaga jiraan umbay ku soconaysaa taasina magacaygu waxa la yiraahdaa maxamed shariif imaatanka siyaasada fort waxaan arkaa guul dalka Itoobiya gaar ahaan siyaasada arrimaha dibadda ee Itoobiya wax weyn ka bedelaysa maanta in uu isagu yimaado kaliya ma ahoon inuu wadanka nabadgelyo ka dhalanayso oo labada dhinacba ay aad iyo aad ugu baahnaayeen dadku waxay ahaayeen dad wada dhashay wada noola taariikh dhaqan iyo magaranaysaayay magacba wadaagi jiray laakiin geographically uu ku kala tagay balse colaadii dhextaalay haddana ka aloosantay ayaa si kala fogaysay marka waxaan aaminsanahay in ay arintani ay soo afjaranto waxa ku jira faa'iidooyin fara badan kaliya ma aha nabadgelyada meesha ka aloosanta dhaqaalihii waa isku furmay dadkii waa isku furmay kalgacalkii wada noolaanshihii iyo xidhiidhkii walaaltinimada dib u soo noqonaya taasi aan ka aaminsanahay waxaan la yiraahdaa hooyo Faadumo Cali waxaan ku faraxsanahay heshiiska wanaagsan ee ka dhacay dowladda Eritrea dowladda Itoobiya oo sida geesinimada leh oo aabiye maxaa Dr. Aabiye Axmed oo talaabada cad u qaaday idoon cidna u kala dabqaadin ciidna u kala waxaynin sida geesinimada iyo kartida leh oo ugu bareeray inuu dalkiisa iyo dadkiisa nabad u soo hoyo dalabada qoomiyadda nabad ku wada noolaadaan iyo barwaaqo iyo bashbash baska ka baxa Adisaba inuu casab galo inuu ka casab ka soo baxa Adisaba soo galo in dadku farxad ku jiraan nolol ku jiraan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay hadaan dowlad deegaanka Soomaalida nahay iyo shucuubaha Itoobiya intayda baan ku faraxsanahay arinta talaabada oo ra'iisul wasaaru qaaday talaabooyinka ra'iisul wasaaru qaaday ilaa hadda waa talaabooyin fiican waxaa kaloo jirta sida deegaanka Soomaalida iyo dadka oromada ee walaalaha isku dhacyadooda iyo dhibaatooyinkooda soo noqnoqday ayadana taasoo kale inuu ra'iisul wasaaru talaabo sidoo tar uga qaaday geesinimo leh uga qaado yaa anaga aad taasaan ugu faraxsanahay taasaanan aad u jecelahay aad bayna noo dhibaysaa labada dad oo walaalaha isku dhacdiinkoodu kuwa Soomaalida ee kale dariska anahayna waa inay ka bartaan sida aabiye geesinimada uu sameeyey intay kale qoqobayeen iyaguna geesinimadaas oo kale inay sameeyaan isku dhiiradaan ay walaalnimo ay walaaloobaan baa u fiican kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a bulshada ku dhaqan magaalada Jigjiga oo aragtidooda ka dhiibanaya booqashada madaxweynaha Eritrea oo ku tagay magaalada Addis Ababa haddaba booqashadani ahmiyad intee dhan ay leedahay su'aashaasi iyo su'aalo kale ayaan weydiiyey Dr. Cabdi Wahaab Sheekh Cabdi Samad oo ka faallooda arrimaha gobolka horta ahmiyadda ugu weyneed waxa weeyaan waxa ay yareynaysaa tiisada u dhaxaysa labada wadan oo ruuhantii yani dagaal aan caadi ahayn ku galay gobolka loo yaqaano Badame dagaalkaas oo sababay dhimasho gaaraysa ilaa 10,000 qof ilaa 1,000,000 ruuxna ay ku barakaceen marka waxaa muhiim ah runtii inay hadda yaraanayso ay soo gaabanayso tiisada u dhaxaysa labada wadan maadaama kal hore ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu ka degay Asmara imanka waxa weeyaan asaga inuu yimaado inuu yimaado Addis Ababa oo marka yani waxyaabihii lagu heshiiyey si adka ay u doonayaan waa booqasho taariikhi ah oo micnaha dadku heshiin karaan ah la dagaalamay kara leen heshiin karaa ay muujinaysaa ma la oran kara colaadii u dhaxeysay Itoobiya iyo Eritrea waa ay dhamaatay oo meesha way ka baxday waxay ku xiran tahay hadba heshiiska galaan si loo dhaqan geliyo waxay ku xiran tahay in uu ka dhabayaabay Axmed inuu waafaqsan yahay oo aqbalay maxkamadda adduunka go'aanka arrintan ay ka soo saartay hadii marka taa uu aqbalo oo dhaqan gelin uu ku sameeyo halka ay ku soo gabagabowday inay xisbiga u dhaxeysay labada wadan labada hoggaamiyaha waxa moodaa runtii inay faa'iido fara badan ugu jirto mid ugu horeysa waxa weeyaan gobolkan hadda Badame ee isku haystaan Itoobiya iyo wadanka Eritrea dadka degan waxay u badan yihiin dadka loo yaqaan Tigreega u badan yihiin marka waxaa la qiyaasay laba lafood oo Tigreega ka tirsan inay raaci doonaan wadanka Eritrea gaar ahaan yaani qabaailka loo yaqaan Araagada iyo Ibroga waxay toos u raaci doonaan dhinaca Eritrea taasoo markii yareynaysa awoodda Tigreega ama Tigreega ka dhigaysa wax tiro yar ka dhigaysa hadday 6 milyan ahaayeen taqriiban 2 milyan waxay raaci doonaan wadanka Eritrea taa marka waxay keenaysaa marka Eritrea waxaa faa'iida ugu sugan ah in gobol ay sheeganaysa dib wadanka ugu soo celistay dhinaca kalena wax Abiy Axmed si faa'iida ugu sugan in min micnaha xuquuqay ku lulamayeen oo minority ka dhigay maar awooddoodii u yareeyey marka labada hoggaamiye runtaa ay ka sidan yihiin waxaa kaloo runtii yareynaysaa oo faa'iido ugu jirtaa in Abiy Axmed dadduna mucaarada ku kacsanaa oo ka soo hojeeda xukuumadda Itoobiya weli orma u badnaa oo saldhigoodu ahaa Eritrea maanta inay hub ka dhigeen way leeyihiin maanta maadaama isbedel xoog leh Itoobiya ka socdo qubka ayaanu dhigaynaa marka horumarka isbedelka imanka Itoobiya ka socda ayaanu ka qayb qaadanaynaa taana waxay yareynaysaa marka colaadii hubaysanaa labada wadan isku hayeen ugu dambeyn ti cashir noocay ah ayay Soomaalidu ka baran kartaa in laba dal oo dagaal iyo culad kulul ay dhaxmartay ay isu yimaadaan ay heshiyaan wallahi hartaa
dadka Soomaaliyeed waxa mooda runtii inay saacad baraneen ba maxay yeelay haddii Itoobiya iyo Eritrea ba kuban ku qufay iska direed Rwanda wada aragtay yaa Hutu iyo Tutsi aad bay soo laayay ila milyan ruux ayaa la dilay marka waxa dadka Soomaaliyeed inay cashar ka qaadan laayeen waxa dhacay war xornimada iyo nabadda ayaa wax walba ka qaalisan in Soomaalidu ay fadhiisato tashato sutraasho si dalka loo mideeyo umada horumar loo gaarsiiyo dadka ay nolol u helaan waxa weeyaan cashar dadka Soomaalidu ku wajahan wayaan marka umada Soomaalidu waxa mooda runtii inay san marnaba yaraatay cashar ka qaadanayeen waxa gobolka dhacaya waxa diida ka dhacaya maartay kaasi waxa uu ahaa Dr. Cabdi Wahab Sheekh Cabdi Samad oo ii waramayay golaha amniga ee qaramada midoobay ayaa cunqabateen dhanka hubka ah waxa ay saareen dalka Koonfurta Suudaan waxa kale oo golaha ay isku raaceen in xayiraad lagu soo rago laba sargaal oo militariga dalkaasi ka tirsan intii aanu golaha amniga u codeyn qaraarkan ee Koonfurta Suudaan ayaa safiirka Mareykanka Nick Haley waxa ay sheegtay in qaraarkan